madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laatay magaalada Muqdisho kadib markii uu dhowr cisho ku sugnaa magaalada Asmara oo xarun u ah dalka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa dalkaasi waxa uu booqday magaalooyin ay ku yaalaan xeryo muddo 3 sano ka badan ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa 5,000 oo qof, kuwaasoo tababaro kala duwan oo dhinaca militariga ah qaatay. Dhalinyaradaasi waxaa war iyo wacaa laga la'aa muddo ka badan 1 sano, iyadoo waalidiintii dhalayna ay ka cabanayeen caruurtooda oo aanay ogeyn nolol iyo geeri wax ay ku dambeeyaan. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tababarkaasi dhalinyarada si aan sax ahayn u geysay dalka Eritrea kadib markii iyaga iyo waalidiintooda loogu sheekeeyey in la geynayo gadar oo dooxa ah. Qayladhaan iyo banaanbaxyo ay waalidiintu dhigeen kadib waxay sababtay in madaxweynaha Soomaaliya ee hadda talada la wareegay uu u safro dalkaas, waana dalkii ugu horreeyey oo uu safar dibadda ah ku aado Afrikana ku yaallo tan iyo markii dib loo doortay. 7 qodob ayay ku heshiiyeen isaga iyo dhiggiisa Aswes Afwarke. Shaafici Yuusuf Cumar oo ah aqooniyahan ka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka ayaa weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay socdaalka madaxweyne Xasan ee Asmara iyo heshiiska isaga iyo Afwarke. Waan idin salaamayaa radio kulmiye. Safarka madaxweynaha wuxuu ahaa safar guul ah. Mirigiisa aad ka arkayseen dadka mudaaharaadkii oo caruurtoodii oo mudaaharaad ayay soo dhaweynayey. Waana xoojin foreign policy siyaasadii arrimaha dibadda oo aan isbedelaynin mar walba. Haddii si kasta siyaasadda gudaha isu beddesho aan isbedelaynin, halkaasoo bisteel ay ka socoto iyo dhalinyaradii 5,000 ahayd oo Soomaaliya wax weyn ka bedeli doonta. Marka waa arrin guul ah in ay dadkii maqnaa oo inay noo soo noqonayaan waa guul. Barnaamijkan waa barnaamij weyn oo heshiiska is-afgaradka laba geesoodka ha noqdo dhinaca siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqaalaha, deegaanka, difaaca iyo amnigaba, waa arrin ay u baahan tahay Soomaaliya. Eritreana xagga amniga iyo difaaca aad bay ugu fiican tahay. Waa dal isagoo cunaqabateen la saaray wax weyn haddana qabsaday. Abaalkii aan u galay waqtigii dowladdii hore in ay noo gudayaan ayaa halkaa ka muuqata. Waxaana muhiima dee adduunka inaanan cadaawad laga dhiganoo cid walbana soo dhaweysta, taasoo ku taagan siduu madaxweyne yiri Soomaaliya heshiisa caalamka la heshiisa lah iyo ciidamadanada weliba tan ugu muhiimsan oo badda oo dadka waa takhasuskule ay ka hadli doonaan oo xoogeysanaya. Marka waa arrin lagu farxo, wuxuu ahaa tilaabo wanaagsan. Waa marka maxay ka bedeli kartaa sawirkii laga haystay dhalinyarada Soomaaliyeed 5,000 ah iyo ka badanba Eritrea ku maqnaa oo muddo dheer lahaa way dhinteen, dagaal la geliyay wayna foobeen, mase leedahay waxay dejin kartaa quruubta waalidiin badan, waxayna meesha ka saari kartaa walaaci taagnaa iyo hadalladii isdeedana? Waxa keentay waa dowladdu waxa fiicnaad inay hortaas qofka muwaadinka loo sheego dhankuu tagayo haddii ay sanad ka badan tahay qofka lafasa helayo. Arrimahaas ayaa wuxuu keenay shaki. Marka shakigii khaladkii dhacay ayaa shakiga keenay maahan, laakiin dhinaca kale markii laga tago ololaha doorashada hadda waxay kusoo gabagabowday in ay ciidamadii waqti ugu horeysay soo noqonayaan sidii madaxweynuhu yiri. Dalkuna aad buu ugu baahan yahay ciidamo dhinac walba ka tababaran muddo intaa la eg tababaranaysay oo dhinac walba ka kooban. Marka waa muhiim, waxay wax ka bedeleysaa inay wixii soo gabagabowday kolay wixii nool iyo wax kala madaxda ayaan ka sugeynaa iyo inta jirta intaas ayaan ka dhiinaa. Waa maasanta gabagabadii. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiin diidanaa xukunkii hore ee madaxweyne Farmaajo heshiiskii ay la galeen Eritrea, iyadoo Jabuutina ay Soomaali markaas ka xumaatay heshiiskaas. Maxaa hadda ku qasbi karay inuu dib u saxiixo wixii uu hore u diiday dowladdii hore ay gashay? Suxufi horta dee doorasho marka lagu jiro cid walba waxay u dadaashaa in ay guuleysato. Waxa uu diidanaas intaan ogahay madaxweynuhuna waxay ahayd inaan waalidkii lala soo hadlin amaba inaan loo sheegin dhinaca ay tagayaan qofka muwaadinka xaq u leeyahay, iyo in aysan sidii lagu ogaa sirta markii laga tago sirta ciidanka qeybihiisa 4 laba dhexgalaya, laakiin sida lagu yaqaano protokolka caalamka inuu qofku ka saxeeli karo dalkiisu joogin karo, taas ayaa keentay shakiga. Haddana kolay waxaan sugeynaa madaxweynaha hadalkiisa markuu yimaado, taas ayaan sugeynaa.
kama hordhaceen laakiin waa farxad inay ino soo noqonayaan dhalinyaradanadi maxaa salaada ciidamada wadanka ku soo kordhin karaan la tababaray hanka ciidanka kor u kacay 5000 ciyaar maahan waana markii ugu horeeyay 5000 oo ciidan oo noo soo noqonaysa mid kale waa ciidamo oo boolis militaar ah noqoto badda ah noqoto dhinac walba ka tababaran Eritreana waxaa aad bay ugu fiican tahay xagga ciidanka marka waa wax weyn bay ka bedelaysaa tayada iyo tababarka iyo dhinac walba wax ka bedelaysaa inkastoo haddana u baahan yihiin ciidanka soo la toos la soo tababara in fikirka wadaniyadda dalka lagu dhaliyo waayo wadan walba lagu soo tababaro waxbuu kugu soo shubanayaa isku fikir ma nihin dalka laakiin wax weyn bay ka bedelaysaa u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena